madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka adkeynta dawladnimada hoggaaminta iyo horumarinta bulshada madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dawladnimada ee ay ku bixinayaan awoodsiinta dhalinyarada iyo horumarinta hay'adaha dawladeed xaqiijinta qorshaha ku qotoma dawlad Soomaaliyeed oo horumarsan waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn soo celinta iyo dhisidda dawladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galayaa siyaasadda macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa waa ka baxday wax personal interest ah waa ka baxday marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay saad soo galaan ogaada dowladnimadeennu aasaasa loo baahan in la dhiso aasaaska marka la dhiso yaa levelkii koowaad imaanaysaa wixii ka dambeeyana maalin walba qof ki yimaada waxbuu ku daraaya laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda waa dhab waa ladinka ilaalin jiray waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan xagee ka soo baxeen waxaan soo ma fahmin meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro dhankooda dhalinyarada oo goobjoog ka ahaa kulankan ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yiraahdo cafis cafiskaasuna waa barnaamij volunteera oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku waxa inta laysu yimaado waa iscafiya laleeyahay dhibka na soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo laysku cafin karo laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynana ma xalin karo keligiis dowladu ma xalin karto keligeed waa xawaaye dhib soo jireen oo 500 oo sano soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxan haystaa ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa fursad sidaasoo kale baan leeyahay mudane madaxweyne faanooli fari kama qodna ma ahan keliya inta fursad heshay way ka badan yihiin kuwa badan oo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan Guux Radio TV-ga City Muqdisho